gudoonka baarlamaanka oo ugu horeeya gudoomiyaha baarlamaanku mudanayaasha sharafta leh waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka salaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka ugu horeysa waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan imaado baarlamaanka dowladda Puntland kaasoo ah 16-kii February kii aniga iyo saaxiibaday golaha wasiirada noo iqmaday oo naxsiiyey inaanu nin walba shaqada uu gudmayahay uu qabto sharaf bay ii tahay maanta aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan mar labaad maanta hortiina imaado intaa kadib mudane gudoomiye mudanayaal waxaan wada ogsoonahay in shirkadda Biano oo hoos tagta DP World iyo dowladda Puntland ay wada saxiixdeen heshiis caalami ah heshiiskaasoo ah ballaarinta dekedda Boosaaso waxaan idin la wadaagayaa Oktoobar 2017-kii ayaa heshiiskaas la kala saxiixday heshiiskaas oo dhigayay in Piano ay ballaariso dekedda Boosaaso kuna qabato shaqadaas maalinta ay si rasmi ah ula wareegto wixii agab ahaa ama wixii awood ahaa oo ay leedahay maalintaas laga bilaabo 24 bilood inay ku qabato shaqadaas mudane gudoomiye iyo mudanayaal heshiiskaas laba geesoodka oo dhex maray dowladda Puntland iyo hay-adda ama shirkadda Piano oo laga leeyahay Imaaraadka hoosna tagta DP World heshiiskaas isaga ah 2018-kii ayaa lagu wareejiyey somewhere in October ayaa lagu wareejiyey si dhammaystiran 2018 inteedii bilaheedii dambe wax shaqo ah ma qaban intay aruursi iyo alab ku jireen 2019-kii annagu markaan xafiiska nimi waxaanu sameynay dabagal hawshaas ballamar dhowr ah ayaa aanu maartay ayaa jiray aan dhiganay waxyaalo badan oo waxa jiray labada dhinac qolo walba laga rabay inay la timaado wixii intii badnayd waa soo aruureen suuragal la'aantii ballamadaas dhowrka ah duruufo jira awgood ayaa waxa u suurageli waayey in hawshii bilaabato markii u dambeysay waxaanu yeelanay ballan baan loo qabtay ballan baan yeelanay bisha March inay tahay kama dhammaystii inay tahay bisha March 2020 waxaa dhacay haddee asmada adduunka ka dhacday baa dhacday oo inanu wada socono oo coronaviruskaas March ilaa iyo hadda isu socodkii ma suuragelin laakiin annagu waxaanu haysanaa ballanqaad kama dhammayna oo arrintaas xal looga gaarayo
ayaanu haysanaa hadii ilaahay idmo. Waqtiga ugu horeeya oo isu socodku furmo waxaanu haysanaa casumad inaanu ku tagno. Waxaan isleeyahay marka shirkaas hadda ugu dambeeya oo aan la yeelan doono wuxuu noqon doonaa mid garnaqsi ah oo ah maadaama dhowr goor kulamo ay baaqdeen ballana aanu galay kulankaanu inuu noqdo kii ugu dambeeyey oo ama shaqo lagu qaban lahaa ama iyada oo aan wax dhibaato ay jirin lagu kala bixi lahaa. Gudoomiye mudanayaal, waxaynu ognahay heshiisyada caalamiga ah markii la galo haddii labada jinaax midkood codsado inuu ka baxo waxaa ka yimaada caqabado. Caqabadahaas waxa weeye dhinaca kale wasdifaac iyo difaac buu galaya. Dhinaca codsada maahay, dhinaca kale wuxuu galaya difaac. Waxay noqonaysaa arrintu markaas inay noqoto qolana in isdifaacdo, qolana ay mataqaanaa go-aankeeda iyo tirada waa ka baxayna. Halkaas waxaa ka iman doona sida nidaamka caalamiga ah markii arrintaas ay socoto oo dacwooyin yimaadaan oo loo yaro laysu qabsado, hadhow qolada garta laga helo ayaa wixii kharasha oo meesha ku waajibay laga rabaa. Waa sida standardka caadiga weyn. Annagu marka waxa uu yahay go'aanka iyagu annaga oon wax dhibaato ah oo caqabado kale ah inagu iman inay tahay waqti in shirkadu haysatay muddooyinka inta ah haddana annagu aan ku garnaqsanayno. Waa la gaaray waqtigii garnaqsiga oo annagu shuruudihii halkaasay ku egyihiin. Waxaan rabnaa in arrinta halka ay ku dhammaato. Dowladda Imaaraadku arrintaas safarkii ugu dambeeyey madaxweynaha tegey waxay ballan qaaday maarij in arrintaasu si sulxo oo fiican oo aan dhibaato lahayn oo dacwo lahayn oo isqabsi lahayn inay arrintaas ku dhammaanayso. Haddana tii waa taagan tahay. Dowlad ahaan casumaddii waanu haysanaa. Waxaanuna aaminsannahay boqolkiiba boqol haddii isu socodku furmo oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay tagaan arrintaas inay halkaas ku dhammaanayso oo ay noqonayso ama in si wanaagsan oo nadiifa oo aan la isqabsi lahayn ay noo fasaxaan ama inay shaqadii qabtaan. Sidaas daraaddeed mudan gudoomiye mudanayaal, waxaan rabaa inaan si mug leh idinla wadaago in muddadaas hawshu soo socotay, caqabadahaasuna jireen, maanta ay taal meel wanaagsan oo dowladda Puntland ku garnaqsato oo iyadoo aan wax ficiltana ama wax dhibaato ay jirin amaay noqoto dekeddii berri baa la bilaabay amaay noqoto dekeddii waa la fasaxay. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa bishan August dhexdeeda ayaan casumaadda haysanaa deydka, dib baa laga soo sheegayaa. Waxaana aaminsanahay waqtigaas kooban oo yar in arrinta ballaarinta dekedda boosaaso ay meel marayso. Saas daraaddeed waxaan codsanaynaa in waqtigaas yar oo kala guurka ah naloo tixgeliyo si aanu u gaarno yoolka yaga oo aan u tagno casumaadda u tagno arrintaasna meel xal ah oo wanaagsan oo aan labada daraf midna dhib u lahayn inay maarata ku dhammaato.